waa sideedii tobanka september sanadda labaatan seddexiy labaatan waxaa nahay cumur guuxu kusoodhawaada khulaasada wararka dohornimo ee warbaahinta cite maxkamadda ciidamada qalabka cite ayaa u fariisatay dhageysiga eed ka dhan ah afar ruux oo lagu eedeeyey katirsanaanshaha al-shabaab kuwaasi oo kusugnaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka hay-adaha amaanka ayaa gacanta <imitation> kusoo dhiga ugu dambeynna waxaa loo gudbiyay xarunta dibibaarisa iyo c i dd iyaga uo usii gudbiyey maxkamada abooda u leh qaadista dacwadooda ugu dambeynna maanta ayaa la furay kiiskooda oo halkan ayaa lagu dhageysanayaa oo muqdisho ah o ay ku taallo xarunta maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida xafiiska xerlaalinta ayaa soo gudbiyey doodihiisa ku aadan in afartan ruux oo mid ka mid ay tahay haween ay qeyb ka ahaayeen dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada muqdisho degmada udajiri ee gobolka banaadir ayey sheegeen in laga tixraacay dilkii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ugu dambeynna gacanta ayaa lagu soo dhigay dhinaca kale isla maanta maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida waxa ay fulisay xukun dil ah oo lagu fuliyey abshir waa shariif abshir cabdiraxmaan oo horey oga tirsanaa ciidamada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan militariga waxaa maxkamaddu ay soo saartay wareegto ku aadan xukunka ninkan oo dhegeysiga dacwaddiisa kol hore la dhageystay ugu dambeyn degmada xarar dheere ayuu ku dilay mid ka mid a ciidamada amba saaxiibadiis oo isla ciidamada ay ka wada tirsanaayeen waana saacid ugu dambeyn isla maanta ayaa degmada xarar dheere dilka toogashada lagula fuliyey wararka ka imaanaya gobolka bacool ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa sheegaya in halkaas u ka dhacay dagaal udhaxeeya militariga soomaaliya oo garab ka heliya ciidamada etoobiya iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan shabaab maalinimadii shalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha shabaab ayaa weerar jidgala waxaay ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ciidamad etoobiyaan ah kuwaasi oo ku wajahnaa degmada waajid ee gobolkaasi khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawax ayaa ka dhashay weerar kaas oo ay shabaabku sheegteen inay ku dilien askar ku dhaafey waa askar kor u dhaafeysa ilaa iyo boqol ruux oo etoobiaan ah sida ay sheegeen dhinaca kale ciidamada saraakiisha ah ee etoobia wax war ah kama soo bixin laakiin subaxnimadii hore ee maanta waxaa dagaal lagu qaaday fariisimo ay a-shabaabku kulahaayeen deegaankaas duleedka ka ah degmada xaradheere amaba degmada lagu magacaabo waajid oo gobolka baool hoos tagta waana halka lagu magacaabo booco ciidamada dowlada gaar ahaana waa sarkaal uhadlay ciidamadu waxa uu sheegay in conton iyo shan dagaalame oo ka tirsan shabaabku lagu dilay weerar subaxnimadii hore ee saaka ciidamada dowladda iyo kuwa etoobia ay ku qaadeen farisi ay shabaab kulahaayeen deegaankaasi booco lagu magacaabo ee hoostaga degmada waajid ee gobolkaasi bokool wararka ka imaanaya bacaadweyn oo ka tirsan gobolka mudugna waxa ay sheegayaan in gudaha ay ugu galeen ciidamada militariga soomaaliya kana wadaan howlgallo miina baarisah iyo mid amniga logu xaqiijinayo dadka halkaasi ku sugan ayaa soo werinaya in saaka ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo wata gaadiidka waaweyn iyo hubka culus lagu arkayo degmada bacaadweyn ama deegaankaasi bacaadweyn oo shalay ay isaga baxeen shabaab sidoo kalena ayla wareegeen ciidamada militariga ah ee soomaaliya wararku waxay sheegayaan in halkaas dhaq dhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka socdaan oo ay ciidamada dowladda federaalk soomaaliya mar kale ku doonayaan inay ku qabsadaan meelaha ay shabaabka kaga sugun yihiin gobolka mudug magaalada neew york ee waddanka maraykanka waxaa kusii qulqulaya saaxib beyal madaxda heer caalami ah oo u tagaya halkaas ka qeybgalka shirka toddobaatan iyo siddeedaad ee halkaasi <muchas> maalinta sagaal iyo tobanka ilaa iyo saddex iyo labaatanka bishan ka socon doona magaaladaase new yorke xarunta golaha loo dhan yahay ee qaramada madoode waxaa ka qeyb galaya mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka caalamka markaasi ka mid ah ajendeyaasha ugu waa waa ugu waaweyn waxa ay ka mid tahy ama waxaa ka mid ah cimilada iyo sidoo kale dagaalka ruushka iyo ukreine waxaase jira ajendayaal kale oo la filayo in la horgeeyo waxaana kulankan fursad loo siiyaa madaxda ka qaybgalaysa si ay usoo bandhigaan horumarka wadamadooda ay ku tallaabsadeen iyo ahdaafta ay leeyihiin inay sanadkan ama sanadka soo socda ay qadaan madaxweynaha waddanka ukreine valadimir zealineski waxa uu sheegay inay dib uqabsadeen tuulo bariga koonfur galbeed ka xigta ama kaga beegan magaalo lagu magacaabo bakselam oo kamid ah magaalooyinka waddankaasi ruushka uu qabsaday kadib duulaankii sanadkii hore labada kun labay labaatanka uu ku qaday gudaha wadankaasi ukreine zelonski waxa uu tilmaamay

lajaanqaad warbaahinteenna oo helay warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya